mas-uuliyiinta xarunta daarudawa oo shir jaraa'id maanta muqdisho ku qabtay ayaa waxay ka hadleen sida ugu wanaagsan ee looga hortagi karo caabuqa faafa ee COVID-19 waxaana shacabka soomaaliyeed ay la wadaageen talooyin wax ku ool ah oo lagaga hortagayo COVID-19 Salaad Maxamed Khayre ayaa warkan si aan baqadaya. Isbitaalka Daru Dawa waxa uu ka mid yahay isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho isla markaana bukaanada soo booqda ku dhaweeya dhirta ama mindawaadka. Maamulaha isbitaalka Daru Dawa Dr. Maxamed Mustafa Macsari oo maanta shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay xarunta isbitaalka ayaa waxa uu ka warbixiyay sida ugu wanaagsan ee lagu la tacaali karo cudurka COVID-19 oo baan ku haya wadamo badan oo caalamka ka mid ah diktoorka ayaa waxa uu bidaamijay in ay hayaan dawooyin lagu la tacaali karo cudurka coronavirus dawooyinka dabiiciga aan u hayno ayaa waxa ka mid noqotay sheyaal ka mid ah sida toonta oo kale iyo lindanaanta in isku jarjaro kadibna qofku u qaato hawo ahaan u qaato aan tariiq yani hawo ahaan u qaadanayo sanku ka qaadan ama afku ka qaadanaya asoo hawo ahaan gadaal u jiidayo sankina gadaal u jiidayo taasina waxa sidoo kale u qaadanaya qofkaasi kayfiyada ama qaab ahaanteeda ayaa waxa weeyaan qofka laba gaaso biyo soo qaadan dabko saaraya kirli ku shubay labada galaas kadibna maxaan ku yiraahdaa xabad kuus toon ah halko kuus toon ah inta soo qaato oo mooyo u geliyo jijibiyo mooyahaasi wuxuu ku sameeyaa sidoo kale xabad liin dhanaanta soo qaato ilaa 8 qaybo ka dhigaya 5 xabo soo qaadanay liin dhanaantaasi 5 tas xabo oo 8 qaybo ka dhigay iyo kuuskii toonta ahaa halkii kuus toon ahaa ayuu isku darayaa kadibna wuxuu ku sameynayaa maxaa ku dhahdaa hawo ahaan u qaadanaya aan dariiq la hawaa Ilaahay subxaanahu wa ta'ala dad badan ayaa taasi maxaa ku dhahdaa kaga guuleysteen antivirus weeyihiin way waa taqaana toonta markay liiraado meelaha ta bakteeriyasha oo bakteeriya aan macnaheedu u babac dhigi karin ka mid tahay sidoo kale liinta waxyaalaha oo kul dhawayd aan ku daweeyno waxa ka mid ah quunka oo aan u soo saarnay 3 bakteeriyo lagu daweeyo inahaas oo dhan marka waxay ka mid yihiin waxyaalaha antiviruska ah in loo qaato viruska loo qaato antivirus iyo virus ay kala yihiin saas in loo kala qaato waa muhiimadaas way leedahay qaab ahaan markay niraano marka xabo sawdaha faa'iido u leeyahay wuxuu sheegay subhana cali ugu salaam tudammiru kulli shay'in bi amri rabbiha wax kastaba inay ku baabiiso amarka alle ku baabiiso saa daraadeeda xabo sawda dawaa waaye waxay u dawo tahay wax kastoo marad ah subhana sallallahu alayhi wasallam uu ku sheegay malku waa u dawo sidoo kale waa maxaan ku leedahay fihi shifaa'u linnaas sidoo kale waxa ka mid ah uburiga mise qistir hindiga waxa la yiraahdo todobaatan cudur ayuu u dawo yahay la yiraahdaa ugu yar dawadiisana waxa ugu yar baras iyo juudaan marka sida midalan waxa weeyaan ibn al-qayyim al-jawzi kitaab kisi fi tib nabawi uu ku soo saaray kamid tahay zawaidka sida uu 70 cudur ayaa kamid ah minha judam wal baras lagu yiraahdo uburiga mise afka kale waxa la yiraahdaa qistil hindi qistil ayaa la yiraahdaa waa geed la yaqaano asna macruuf ah waxa loo qaataa daatir jambi waxyaalaha loo qaato niyomeniga mise qaarjeex wax la yiraahdo oo dhinacaasi ayagana kuleh shaqo kuleh macnaha wax la yiraahdo viruskaasi waa kamid waxyaalaha loo qaatay kamid tahay marka cudurada waxaan dhihi lahaa soomaali maadaama alxamdulillah rabbil caalamiin ilaahay subxaanahu wa tacaala dalkaaga waxaa ilaahay yacni ku beeray ee ka dhaliyay in daawo isaga dhigtid ka muhiimsan maxaa yeelay abqaraad mise aabihii dawada 700 sano ka hor ayaa wuxuu leeyahay ku daweeya cudur kastaba dhirta dalkiisa cudur kastaba ku daweeya dhirta dalkiisa haddeer ayaa caalamkii in loo soo laabto muhiimad noqonaysa cuudu ila tabiica waa naado dhan cuudu u laabto ila tabiica dabeecada si ahaan jirta loo laabto marka muhiimaddaas gaar bay leedahay insha allah ilaah subxaanahu wa tacaala allah nagu anfaca
ilaahayna hanaga qaad dhibaatadan hadal kan ka soo jeeray jaah dr maxamed mustafa macsari ajaa waxa uu ku soo aadayaa xilli wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ay xaqiijisay kiisas dhowr ah kuwaas oo ay sheegtay inay qabaan cudurka covid-19 salaad maxamed salaad soomaali somnius tv muqdisho